بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروين مدحوينها الصومالية مدن حسن شيخ محمود أيا حالي لشري قليها معارض كأه إكسو جيدا استيت كميلان هبين هراء إيه بلان صنايين مدحوين حسن شيخ محمود يقوليها معارض كأه لكن وأوديدي إنو لقل مهبين هراء سيدا آن لايفاف كان سيدا إستبجوغا آن إذي كوكسو التمينيني هذا با أربعين ساوث الميديا كوبريشن وحيدين عدين إيسا حالي حسن شيخ إني كلبين وذا هذا البارح مري لكن حمسة عبد البر إيساقنا حاضر بوها حسن شيخ محمود وحي كيري هذا المدح وين وحن دونينا مقال هذا بيدبا إنا نقيسيت ما يشعس إيادا أهدورشا إنا نكو قبنو سيدا بلانتا إيتهاي فبروري حسن شيخ محمود وحيري صاحب بيال دورشا مجرتو دورشا دا لبادا كون أفري لباتان كمركا إدماتو أيا لقبان دونا لكن هدي بيدبا أدونيسان شروط باكا الرئيسة شروط وحاوي مركا وقو الرئيسة شر جرائد إنا قبطان مقدشاتكو قبطان مركا أد مقدشاكو قبطان أد شاكتان إن لبادا كون أفري لباتان كدبيا قديدة دورشا دا أي أقلادين حلقاسي إنا ديار ويهين مركا اسكدبنا أي عديان إن بيدبو أي أتقايان قراب السلام يهلدود إن يسوى سلامان يغو هوب أنسيدن يغو الله باريو يغو ماركي سيمعني سياسات كلا أنكو دحجرين سيداس إن يكو تقايان كدبنا إن يكسو النقون آيان يغو النبط قبا مركا حسن شيخ محمود مركو سيدا كويري نمانكي وحاوي حساب أياكو حماطي قرشو دو حواها إن ماركي سيمعنيه مانتبا مقالة بيدبا أي آذان سيدا أي شيغيين سعدي وقدم بي شلعي أرن كاسي حسن شيخ محمود وسوجي دي وحاكوري مادي رئيس الوساري حمسة عبد البر وأن رجينيو إن ماركي سي أدو تقانان واريكو واريكو وحو يري رقان بيدبا آذانو مدح ويني إسلامر كاسنا يعني أبابو لها سيقلانو ها إسدياريان واريكو محو سيدا سؤيري سؤال بعد اسويدين كرتا محا هوشان سوو دحغليي واريكو ستوسا اوغا مهر ايمان كره حسن شيخ محمود لكن يعني سيده او سو جيديي سيداس اي اهي واريكو لعق با لسيي وحا لعقت سيي شريف حسن شيخ ادن ايا لعق معنيه فردينايا حتى غلها وسيرده قيبه كترسن ايا لعق لسينايا حلبانده سوماليا ايا لعق لسينايا لعقتانا وحلو ديبا يا حسن شيخ محمود نفس الديس سيدي اللي قولاد دقالي لها لو فشلين لها محايا لي حسن هدى ما مول قبلي ديد هشيسو لقالي هشيس كهاسي هدى يا حسن شيخ محمود وقب حانا وحاوي وشمسي بيكو قادي كران مركا لعاق تاسي وحي كسعطا حسن علي غيره يا شريف شيخ شريف شيخ احمد او ايو قدوني يتضباطن يتضبطان حلدبان اي كسو بحاي استيت كميلان ان اي كسو لابين غريان لبسان اي بركدب سيداسنا كرسيغا سوماليا ايكو قبصدان وحان اوغن هاي حسن علي غيري بيشي سحل لبان نظر او دن اي لاداي كمهيلي كرحيطا سومالي اسكبرناف شيخ شريف شاق احمد ابقال ساقال حل لبان بولي سدح وعبودنا سدح ارتي ابقال اي سدح ورعولوسا ساقال حل لبان حتى ابقال كمهيلي كرو سومالي كلا اسكبرناف مركا حقيق دانو هادلنو داروض ان اي اتاقان نمرده كران داروضو عددكينا نسية تضباطن كحل لبان اما الليحدن كحل لبان ان مدحوينو كنو قنو marka meesha kaliya siyaasadda ay markaysay ka faa'iidi karaan manfaadooda ay u arkaan inay ku jirto waa state kan mainland oo sida runta laga yaaban yahay shariif xasan uu gaarsiyay qof le male fadhi ku dir walba yurub iyo america shanta qaaradood xilli waxaanu soo gaarnay shariif markuu joogay habar walba ay tiraado anagu bay dhaba wax ku leenahay ma koofur galbeed la kala leeyahay waa la wada leeyahay taydi ii gooni taadina kulalihi marka waana waxa lafta gareen uu ka xanaaqay 95 xildhibaan dastuurka sidoo qoray uu ku soo celiyay xildhibaanadii shariif xasan meesha uu saaray deegaanka aan u dhalan waxba aan kulahayn uu soo eriyay golaha wasiirada macnihi qashin ahaan shariif xasan uu u sameeyay dad aan waxba kulahayn isbaaristayaal uu ku daray uu ka saaray oo haddana markaysay uu banaankaasi dhigay koofur galbeed masiirkeeda oo hawiye xasan uu ugu horeeyo madaxweynaha ku xigeenna si ay leeyihiin way qoosteen marka xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisi lafta gareen way ka qoosteen balse laakiin waxaan rabaa inaan sheego
هذا مركب وحال كان بين أيقو جيران سدي يعني دجال أيقو قادي لهاين مجال هذا بيدبو يجو استعمالها قبيل قبيل يا قبيالات يقرن وحن لا بهنين ومضى مركب يسكون لهاي عن الدنيا إن أي مركب يصير كرسيا كفولان سداسنا لولك أيقو ديوان ولا ما يستيران دبادي جيب دبادي مركب مجال هذا مقدشو شركة ساكن على حالي طالع حسن شيخ محمود سداسو كويري intana shir jaraa'id baad ku qabanaysaan inta idan bixin ana idin damaanad qaaday in aad qoyskiina soo salaantaan iyo ehladiina ee markayse baydhabo marka tagtaan shir jaraa'id baad qabanaysaan waxaad cadeynaysaan in markayse doorashada 2024ka ay sugaayaan sidaas uu ku yiri iyagana waxa way weydiiday yihiin waxa dharqaan dhabanay waxa way dad aan isku qalbi iyo isku ujeeddo aan ahayn oo shaqalo ah نمانك هرابك اه جيكوين كودا كجرة وجيدة كلية اي وطان اي تهي محان عنا كرسي سين او هلا سيدين ما اركي سيمعنه اوغو شقايا شقالة في عن سيدين اوغو نقدا قليهان اسباريستياشا اه ما اركي سي لوبا هاي هاي دالك ان لغا قبطبا مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود وحبقى عانتا كوما هايو عيدا فرا كوما هايو وحاوي العاق فرا كوما هايو مامور فرا كوما هايو مامور قبلادية فرا كوما هايو maamul goboleedada heshiiska ay wada galeen waxa weey saaxib aan isbadbaadinno adigana nabad gal adoo filadaada ku awdan anagana aan nabad galno axmed abd kaari qorqor hawlgalka shabaab ka dhanka ah ee galmudu ka socda isaga ayaa looga dambeeyaa waatan dhusam reeb ay damujidid ka soo carareen mana tagi karaan haday tagaan dabada xabada laga soo gelinaya markaan hadii shalay qorqor ay shirqoolayeen tookadan iyaga shirqoolka lagu gadin state ka mailan مكدقي كران مهد صلاد إيا فقي إيو ماركي سيد دبر دلفيدو دا آد اتقانان ناقي هراب هشيس باكي يالا استيد كاسي انو اسو ودايو وحي هوب إيا الرصاص استيد كاس أولي يقعان تا إن لغا سارو بنت لان قول يمو عارض آه او عيسى محمود او بضان باي باقريين حسن شيخ محمود إيا تيم كيسي سي لو بربريو قرشياشي اي ابابولين او دن عيدا مضي قرنك إيا لقاي يقلين صور حتا كجري كوي إلا لدا كا مدحتو يدا صماليا واتن احمد عبد كاري قرقور وفشليه عيدا ماذا سوئلي وطن قرقر اللي قد دلي قاري سببت اللي قد دلي تاس باي قيب كاهي بنت لان ان كد دولنو ان استعمالنا مقع الدولة دا صوماليا عيدا ماذا قران كي الشباب وطن فقي او قال كعيكا قيبي اللعق بعيديهن اي اللي الكساو اللعق او قيبي يسي ما شارتين كالا اي حبادة او قريدان مركز كدبنا ايوغونا اي دان اوغا قلان لكن اللي الكسيه ماشي اللي ربي ما شارتين كي انو حباد كوريدو isla kuwii lacagta ka qaatay buu ku bilaabay sacad iyo habar gidir uu ku bilaabay lacagtaas ilaahay hadda waa la isku haystaa nimanka daaroodka waxa la yiraahdo lacagta soo celiya waxaan idiin siinay in majeerteenka xabad ay gelisaan oo la dagaashaan laakiin waxay yiraahdeen see weeye maxoolaha iyagu ma hantidii qaranka la wada lahaaba anaga naga qaadaysaan adinkoo adeer xageed ka keenteen waa xoolihii naga dhexeeyay sidaas ay la yiri hadalna kama dhigi karaan idaacaddana soo ma istaagi karaan daarood baan lacag naga dhacayna ma dhigi karaan marmarsiyay ahayd markii hanti dhowraha ninka cayr la soo tuuray uu lahaa dekedda garacad waa la wada leeyahay daandaansi iyo dagaal doonis bay ahayd laakiin xisaabta ka timaaday waxay ahayd 10,000 oo ciidana in majeerteenka ay soo dhoobeen magaalada gaalkac iyo waqooyigeeda ilaa iyo barxley xataa ay soo say dareeyeen taasoo reer barxley ku kaliftay in ay markaysay ka barabaxaan dagaalkii leelkasaa markuu bilowday iyo sacadka waxaana ka go'nayd ilaa iyo dhuusam reeb inaysan soo istaagin majeerteen ay xabadda ku soo ridaan haddii axmed cabdi kaariyo qorqor aanu ahaan lahayn waxa weeye dagaalka wuu fidi lahaa una ballaaran lahaa habar gidirna waxa weeye waa laga soo rari lahaa gaalkacyo sida xaqiiqada ah maxaa yeelay majeerteenka aad bay isu soo diyaariyeen axmed cabdi kaariyo qorqor waa ninka man of reality runta u nool waa ninka u sheegay habar gidir iyo macaarkaysa walaalihiisa u sheegay war wuxuu yiri nimankan yaa anay heshiiskani waxaan aan ku joognaa maan haddii xabadda ay bilaabato wallaahi cadaado iyo dhuusama reeb ma joogayno waatan ma arkaysa si cad uu yiri axmed cabdi kaariyo qorqor sida la wada ogyahay oo aan la inkiri karin isku soo wada duub naagihii hiraab ayaa hadda talada ay ku casaatay qaabkay u tegi lahaayeen iyagoo xataa mayd ka dayay mad laamay halgamaagii u dhashay mailan damcay maydkiisii inay ku daba gambadaan si fadqalad iyo fawdo ay uga furaan magaalada baydhabo oo xaalkeedu hadda iyaduba daadad ay qaadeen dadkii gurmad ay u baahan yihiin meeshii la rabay inay dadka gargaaraan ay gurmadaan idaacadaha ay soo istaagaan waxay taagan yihiin baydhabo ayaan ka dagaalamaynaa
kismaayana ma aadi karaan deegaanka kale ee isbaarooyinka la dhigtay mailan na kama hadli karaan xasan sheekh maxmuud ayaa maalintii jimcaha si toos ah u cadeeyay masaajidka qudbad uu ka jeediyay in 2024 lagu wada qasban yahay dantana ay sidaas tiri haddaba xasan sheekh maxmuud damba urun sheegtay dani waa seeto qofkii doonaya inuu dagaalamo oo digli mirifle uu cadow u soo horkaco waxaanu leenahay welcome to jahannama laakiin waxaanu cadaynaynaa xasan sheekh maxamuudkii ay shalay u cabaadaayeen ay dhahayeen madaxweynuhuna soo gaar xasanowna caawi inuu dhulka la tumay xaajadooda uu ka dhigay balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay ay magaalada muqdisho ay ugu dharqaan dhabanayaan sidii ay sun waraabe la siiyey oo kale oo nolol iyo geeri u dhexeeya meel ay ka bilaabaan aan jirin kay lahaayeen madaxweynuhuna caawina uu maarkay seexalaytoole usoo dhameeyey masaajidkana shalaytoole si cad uu uga sheegay 2024 waa la simay markay dhammaato doorasho waa inoo markaasi xasan sheekh maxamuud hadduu tabar leeyahay maanta uu wax qaban lahaa maanta uu caaboon yahay laakiin tabar ma lahan hadduu xoog leeyahayna uma aabo yeeleen lafta gareen iyo qoorqoor iyo siciid cabdullaahi dani iyo axmed madoobe laakiin dani waa seeto horaana hees baa waxaa loo qaaday oo fanaaniintii hobollada waaberi ay ku luuqeeyeen ay ahayd dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaali welidiga shadaadiyo dow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee haygu daalini samire duraad dhiiranayda shalay diricisanayda maantana ku daabarto dambaa kuurun sheegtee fanaaniinta saasay ku haystay waxaan ula jeedaa dadka ma arkaysan naagihii hiraab abaalna ma gashan shacabkooda siyaasiyiintana sida lafta gareenna abaal ma gashan odayaashana abaal ma gashan deegaanka abaal ma gashan dhulkiibay iibsadeen dadkii ma arkaysan lagu duulay isbaarooyin loo dhigtay kama aysan hadlin marka xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen kuraastooda intay ku fadhiyeen aan deegaanka gadaal u eegin hadday leeyihiin tolow qabiilow reer hebelow taasna ma shaqaynayso waxaad moodaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee mailand oo ma arkayse 30 sano ee ugu dambeeyey wax baranayay deegaankooda lagu gumaystay oo sida xaqiiqada ah dadka ugu tirada badan soomaaliyana ka soo jeeda ma aqbali karaan in gadaal loo celiyo oday waqtigiisu soo qaatay 50 sano 30 sano 40 sano 60 sano siyaasad ku soo jiray maantay isagoo dabayaaqa taagan intaasoo sano kuraasta ay ku fadhiyeen ay ummadda wax ugu qaban waayeen haddaan wax qabanaynaa markaan kursiga weynay kama gedi karaan in qabyaalad ay ku dagaalgeliyaan sida ilaahay laga rajaynayo ma arkayse macnihii caqliga dhallinyarada miskaxdooda xorowday ee mailand malaayiintana uu yahay annagu aanu ka midka nahay beerlaxawsi qabiil hadduu wax qabanayo maayafuulka lasoo dhaafi lahaa beerlaxawsi qabiil hadduu wax qabanayo waxaad wax ku qaban lahaydeen daafeed naagihii hiraabow oo lagu duulay 2 sano ka hor ilaa iyo hadda yaaqberi weyne isbaaraha wii ay u dhigan tahay marka oo lagu duulay biyomaal iyo digil iyo mirifle dhulkooda oo ma arkayse nolosha dad nool nool oo reer mailana lagu gubay ayaad u gargaari lahaydeen aad ka hadli lahaydeen ilan hadalka xataa waa hiilo fookankaba waa hiilo ee baraawe caasimadda aad rabtaan inaad ka talisaan oo dekadale ayaad ma arkayse furitaankeeda ka shaqayn lahaydeen hawiyoo isbaara waan dhiganaynaa yiri oo ka booteeyey ayaad u jawaabi lahaydeen haddii aad tihiin dad dalkan iyo deegaanka wax u qabanaya magaalada kismaayo bal kuwii dhiibay baaba tihiin 6 gobol markii la dhisay kuwa 3 gobol iibsaday oo cunay baaba tihiin waxba laydinka warsan maayo ceel birdacaata iyo yeed qaxootiga ogaadeenka lasoo dejiyey shalay darad digli mirifle uu soo dejiyey maantay yacnii inaad idinkuba adeegsataan kama shaqayseen waxaan rabnaa inaan caddayno digli iyo mirifle ilaa iyo 8 degmo oo gobolka banaadir uu xaq ugu leeyahay 1956-kiina gobernatooraha koowaad ee gobolka banaadir ahaa islamarkaasna ahaa guddoonka golihii deegaanka ee gobolka banaadir talyaaniga markii dowladda daakhiliga uu joogay waa hadli lahaydeen xuquuqda gobolka banaadir ee qowmiyaddan ballaaran ee mailand ilaa digli mirifle qabiil uu dhaafay ilaa iyo etoobiya kenya jaad uu daadsan yahay 5 soomaaliyana uu daadsan yahay dhulka webiyadana waa strong holdigiisi meelaha uu ku xoogan yahay markaasi ayaad macnihii u doodi lahaydeen
waxaad u doodi lahayn ciidamada xarumaha lagu laayo dalcaadaha loo diiday saraakiisha loo diiday askartan la bursanayo balidoogle urur afraad ciidankan la kala daadinayo ayaad ma arkaysay xuquuqdooda aad macnii raadin lahaydeen dhaawacyada ayaad dabiibi lahaydeen waad booqan lahaydeen salaantuba waxa weeye waa sadaqo kalaamka wanaagsan waa sadaqo cisbitaaladaad u tegi lahaydeen mas-uuliyaddiinni ayaad muujin lahaydeen haddaad rabtiin jila siyaasigu sidiisaba waa aktar laakiin intaas ma idan samaynin naagiinaad la moolaysateen caruurtiinaad la raacaysateen yacnii baasaboor dibaddaad wadataan intiinii badan kan ugu dhow mursal weeye guri buu ka iibsaday kenya baasaboor kenyaatiiu qaatay masaakiintii daadadku ay qaadeenna dagaal inaad gelisaan baad doonaysaan meeshay laga caawin lahaa marka dhallinyarada digley mirifle ma rajaynayo in ay idinku dagaalgeli doonaan $200 iyo qabyaalad aad macnii ku afuufteen I don't think so way garanayaan cidda wax u qabanaysaa way garanayaan cidda daacadda ah way garanayaan cidda xornimada doonaysa way garanayaan cidda cadowga soo hujuumay difaaci ka dhah hoggaanka san lafta gareen inuu yahay wax dhaama haddaad haysaan ku bedela lafta gareen laakiin haddaan la haynin kuwaan hadda macnihii jikooyinka dhuusamareeb iyo xamar ku jira oo xataa kuwii jikooyinka ugu jiray ay ma arkaysa iska soo buriyeen hadda oo xasan sheekh maxamuud u dambeeyey xalay waxba lagama qaban karo marka ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo wasiirada lacagta la siiyey ma idin geyn karaan magaalada baydhabo oo dagaalna ma arkaysa ma idinku furi karaan xamso diyaarado ciidamo ma idin rari karaa ninkaasi ka yimaaday dhagax buur oo isagaba tiisa u yaaban halkaas ayaan kusoo goyn doonnaa nimankii mucaaradka ee xasan sheekh maxamuud kulankooda waxaan idinkaga tegi doonnaa heestii loo qaaday isla naagihii hiraab hiraabow naagihii hiraabow anigaas idinla hadlaya macalinka lugeeye ah ayaa heestaasi u sameeyey odayaasha adeeradeenna ajikooyinka hawiye ku jira waxaana ula baxdeen naagihii hiraab annagana laxankii miraha waan saarnay bal aanu daawanno naagihii hiraab nos
نسخة بنولو ناك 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 يا نينكرا نيمانكا توكا كوري نيمانكا وغاهك نيمونا عقو نعليني سياسة دو نسخة وديو نس نس نسخة بنولو Yeah.